dugsiyada Nuruddin schools. بسم الله الرحمن الرحيم وحنا مال مهما بكسو جيرني ان شابتر كيني راديواكتيفيتي ان مانتا وحنا قادنينا عشر كيني ان تطوبات بينو قادنينا راديواكتيفيتي وحنا قادنينا ان ديتكت نوكليير راديشن اسكا ان قاب كلو دريمو اما لو اوغان كرو اما لو ديتكت كرين كرو راديشن اسكا نوكليير راديشن اسكا كيما ده بود اتمكا هدبا aan waxa dhiga ta radiation iska laga soo daayo buuda atomka radioactive-ka ayna soo sheeneynay saddex nooc ahaayeen laba particles ah iyo mid electromagnetic radiation ah saddexda radiation sideeba loo ogaan karaa radiation iskaasi inay yihiin wax jira iyo inaani wax jira aanahay in radiation iskani buuda atomka ka soo baxayaan inay jiraan inaani jirin sideeba loo ogaan karaa waxaa lagu ogaan karaa hadaba shan qalab baa la isticmaalaya shan qalab ama afar qalab ayaa lagu detect kareyn karaa radiation iska yimaada buud atomka number 1 waxaa lagu ogaan karaa iyadoo la isticmaalayo photographic plate number 2 waxaa lagu ogaan karaa iyadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaan spark counter number 3 waxaa lagu detect kareyn karaa iyadoo la isticmaalayo GM tube waa ka ugu badan ee la isticmaalo ee loo isticmaalo detection iska radiation iska ama nuclear radiation iska waxaa la GM tube waxaa ka la isticmaali karaa waxa loo yaqaan cloud chamber afarta qalab ionization detector baa xitaa jira ay badan yihiin laakiin inta ugu muhiimsan baynu ka qaadanayna hadaba waxaan isweydiineynaa su'aal aad u muhiim ah su'aasha muhiimka waxay noqonaysaa radiation iska buuda atomka ka yimaada ee alfa beta gamma inuu soo sheegay 10 daro ku soo qaadanay waa maxay astaanta ay leeyihiin ee u saamaxday in la detect kareeyo radiation iska buuda atomka imanaya ee hore u soo dhiganay ee alfa beta gamma waa maxay astaanta ay radiation iskaasi leeyihiin ee u saamaxday in qalab badan maanta aynu dhiganayna ay detect kareeyaan astaanta u saamaxday ay leeyihiin waxa weeyaan astaanta aynu soo dhiganay ee la oran jiray ionization powerka maadaama saddexda radiation ee alpha iyo beta iyo gamma ay leeyihiin ionization power ay leeyihiin ionization powerkaas waxay sababtay in la detect kareeyo marka waxaa lagu detect kareynayaa ionization kooda lagu detect kareynayaa ionization power code ayaa lagu dhigtay kareenaya saddexda radiation marka astaanta imika qodobkan ku soo celiyo astaanta u saamaxday radiation iska buud atom ka imanaya in la ogaadaba waa haweeyaan waa ionization code astaanta inay wax charge kareeyaan baa lagu ogaan karaa waayo hadaba u kaale qalabadii baynu tagiina detection radiation iska in la dareemo nuclear radiation iska ama la dhigtay kareeyo radiation isin ku hadlayna la detect kareen waa saddex baan soo sheegney waa alpha iyo beta iyo gamma saddex radiation baa la detect kareenaya sababta keentay ama astaanta u saamaxday in radiation iska la detect kareeyo waa maxay baan idiri waxa weeyaan waa astaanta loo yaqaan ionization effect gooda ayaa sababay in la detect kareeyo qodobkaas ka wasakhiray hadii aanay ionization lahaan lahayn lama detect kareeyaan ama lama ogaadeen way imisa qalab baa lagu ogaan karaa qalabada radiationska lagu ogaan karo waxaanu soo sheegnay afar shan qalab bayn soo sheegnay qalabka koobaad aynu soo sheegnay waxa weeyaan waa photographic plate haddaba waxaanu isweydiineynaa sideebaa photographic plate-ku u detect kareynaya radiationska wuxuu dhitaad kareenaya maalintii uu casharkii ugu horreeyan dhiganno waxaanu ku soo sheegnay ninkii la odhan jiray henry bakuwar ninku tijaabada sameynayay ee uu soo qaatay uranium potassium sulfate-ka oo warqadda qarada weyn ku duubay wuxuu dul saaray photographic plate-kii ayuu arkay markii dambe inay madoobaatay haddaba waxaad ogaataa photographic plate-ku
radiation iska buud atom ka imanaya markay ku dhacaan way madoobeeyaan sida daraadeed dadka maaratay ka shaqeeya meelaha nuclear power station iska meelaha warshadaha nuclear ka dadka ka shaqeeya waxa loo xiraa dhar ka samaysan photographic film ka samaysan ayaa loo xiraa dadka dharkii photographic plate ka samaysan markay xidhaan hadii dharkii ay ku arkaan meel ka midow madmadoobaatay waxay markiiba ogaanayaan inuu jiro element active ah oo marka radiation soo diinaya markaas weynay maraan check up caafimaad ay maraan in radiation iskaas jirkooda uu ku galay inhalation uu ku qaateen ama inuu jirkooda uu galay weynay isbaaraan waxay ku dareemeen in an element radioactive ah oo marka radiation kiisu ay active yihiin uu meesha yaalo waxa ku dareemeen madowga ay ku arkeen photograph plate ka dharkana xirihiin ka samaysan yihiin marka photograph plate ku yadu waa madow uun baa ku samaysma madow black image buu ku sameynayaan radiation isku waa tabartan kugu cad in radiation isku ay madoobeeyaan raysku photograph plate waxa ku sameeyaan black nid way madoobeynayaan radiation iskaas qodobka labaad ee lagu dhitad karin karo radiation isku waxaa ka mid ah haddaba waxaad ogaataa spark counter kelmadda counter waa waxa weeyaan waa saacad counter waa tiriye tiriye noqon soo malahan counter waa tiriye marka waa saacad tirinaysa number of sparks ka samaysmaya marka spark counterku wuxuu ka samaysan yahay sida bartan idin ku inooga muuqata wuxuu ka samaysan yahay spark counter waa kan wuxuu ka samaysan yahay this is grid grid buu ka samaysan yahay kow grid buu ka samaysan yahay waxa kale uu ka samaysan yahay exactly metal plate this is the metal plate ka iyo grid kaasu ka samaysan yahay sax metal plate ka iyo grid ka maxaa la sameynaya grid ka iyo metal plate ka ayaa waxaa lagu xurayaa very high voltage baa lagu xurayaa voltage aad u fara badan way metal plate ka waxaa lagu xurayaa negative side ka ama negative terminal ka positive naakan waxaa lagu xulayaa gridka haddaba space ka yaroo u dhexeeya hawa ku jirta hawo hawaduna ama airtu inta badan waa insulator waxba ma gudbiso hawadu waa insulator oo xadhiga hoolan ee iminka gurigiina dhekadiisa ku yaalaa markaad hoos maraysid dee dab kuu soo gudbin maayo marka halkaas centerka yar halkaas centerka waxaa ku jira air yar baa ku jira oo insulator air insulator halkaa hawadu ay ku jirto maadaama blade-kani uu yahay iyo gridkan uu u dhexeeyo very high voltage u dhexeeyaan hawada yar ee u dhexaysa hawada yar ee u dhexaysana ay insulator tahay mar allaale marka radiation-kii ama ha noqoto radiation-kaasi alpha ama ha noqoto beta mar alle marka radiation-kii meesha lagu soo daayo ee radiation-kii ay gudaha soo gasho maxaa dhacaya radiation-ku wax kala samayn mayso hawadii yarayd ee u dhexaysay gridka iyo metal plate-ka ayay radiation-kaasi ionization garaynaysaa hawadiibaa charge karaysmaysaa hawadii yarayd ee u dhexaysay markay charge karaysato voltage-ka plate-ka gridka oo fara badan awgeed hawadaa charge karaysatay ee u dhexaysay labadoodu waxay keenaysaa inuu dhaco waxda sparks in shoor ka dhex dhaco bartaa marka sparks-ku waxay ka dhex samaysmayaan oo ka bilaabmayaan this space space-kaas ayaa waxaa ka samaysmaya waxaa la yidhaahdo space-ka dhexda halkaa dhexda ayaa waxaa ka samaysmaya sparks-kaas hadhow waxaa lagu sii xulayaa waxaan saacaddaasna waxay sheegaysaa number of sparks-ka macnihi number of radiation-ska soo geliya meesha ama number of radiation-ska sababay inay ionization gareeyaan hawadii u dhexaysay gridka iyo metal plate-ka waaye taasna waa taa weli isla fahnay qodobka saddexaad ee aynu gudbayna waxa weeyaan waa cloud chamber waa qodobka saddexaad aynu uga gudbayno keeni hore cloud chamber waayo waa qalabka saddexaad ee ogaan kara radiation iska buudaata ka yimaada
كلاور تشامبر كوان حاتبا كلاور تشامبر كو حويان ان غود هان ديفنسيو سوتشز و خو دغاتا كلاور تشامبر كو خنقنيا ان ايميكا راديشن سكن كيما دبو داتمكا ايو كلاور تشامبر كو كدغيا ترا غودي سوت كودي با فيسيبل نقنيا مينس لايف با لو اركيا سوت كي راديشن يا لايف لو اركيا سالان ديسينيا ايميكا انك مركا هالاينو نقصك كاسو بحية أفكار مياد أركيسة سعد كيسة مايا لكن حليك قبوبها بالوفيسة مرك قبوب هودي نتاج شيلال كوكلة بيشكو بطلبات مرك هاللي سيد نقصك أفكار كاسو بحية قيق عد بعض أركيسة قيق عدان يا قيق عد أركيسة إميك مرك هاللي سيد لكن مرك قبوب تي قيق عد بعض أركيسة هدبا هودي إنه مرك قبوب أي تاي وساتوريتد وعفنت هاي تبتنا وحكة استو قيق نحمة وحكة استو نحمة ريا أمرك أنا يشرين قبوا جاسي أنا لا أركينين وحاي كل حسمين اسمها ودي محي وحاي كل حسمين ثقيق عدانك هذا بقى كلاور تشامبركو سعد كيشاريش نسكو كدقة يا فيسبال أمرك لوجسوا نحدا يو وحذر كيسا قيق عدانك قيق عدبت كل حر كيسا كلاور تشامبرك نحديسة مرك وحلا سمين يا وادركتا حقاً هوسه كلور تشامبر كي وحالا ديكي كراش ايس هالكا وحيا لوا ايس چچبان كلور تشامبر كا هوستيسا حقا هوسه وحالا ديكي كراش ايس ايس چچبان ديكينا ايس چچبا This is the ice, crash ice واتا برتن كو قوتها لكراش ايس وايهي ان ايس كا چچباني وحو سميني وحو قبوچيني يا هالكا هالكا فلت رينج غاير waxaa lagu qoynayaa ringiga yar waxaa lagu qoyaa alcohol baa lagu qoynayaa alcohol halkaas alcohol la dhigay alcoholki waxa ku soo diffusion garoobaysa gudaha bay alcohol shi soo galisa alcohol shi gudaha ma soo gashay chamberka alcohol shi waxaa qaboojinaya ice-ka ice-ki baa qaboojinaya alcohol shi qaboojinaya marka alcohol shi qaboodo waxa noqonaysa saturated waxay noqonaysaa marka dambe super saturated bay noqonaysaa marka alcohol super saturated noqoto ay dheedo noqoto ayaa la soo qaadanaya radiation source-ki alpha soo qaadanaysa wad ku soo diinaysa qiiq cad oo waliba straight line ba ku dhex sameysmaya saaka kala tan qiiq cadaan ah oo straight line ba ku dhex sameysmay chamber-ka qiiq cad badalkaysa meesha radiation ku maro hawadii qaboobayd alcohol shahayd marka radiation ku dhaxmaro halka uu maray waxa ka dhacaya ionization way charge kareysmaysa mar hadii hawadu charge kareysantana hawo qaboobi haday charge kareysanto waxay sameysaa condensation bay sameeyaysa oo macnahi halka charge kareysatay waxa isku bedelaysa biyo dibcad biyaaba ku dhaxmaysa dibtana socodkii alpha kaleer baa loo arkaya beta socodkeedu qaab kan buu noqonaya socodka beta وكون قني شيب كا اك تراك الفا واكا This is the alpha track سعد كي الفا واكا الفا تراك واكا بيت سعد كي دو خفيف قامنا وحضر كيسا سعد نوع عاصر وحس كو وضع احياسا هاد دبا هل كي سؤال مهم باكا غي من كرا محا سببي ان سعد كي الفا نقضو ميت كالير اه او قروا وين بيتنا سعد كي دم حاك دي خفيف كا لبقو دبا سببيا alpha in socodkeedu kaleer noqdo oo qaro weynaado waxa sababaya number 1 alpha has more charge than beta alpha way ka charge badan tahay beta wayna ka ionization badan tahay qodobka labaad waxa weeyaan alpha is heavier than beta ama alpha has more massive than beta alpha way ka culus tahay beta ama way ka mass badan tahay beta waa khafiif waayo waa lighter way fududahay beta it's lighter than alpha alpha way ka fududahay marka saddexda radiation marka lagu soo daayo color chamber-ka alcohol shi la qaboojiyay ee super saturated ka ahay socodkoodu ama qiiqooda cadiyad shape-kaas u yelanaya qiiqa cad ee ku muuqanaya alpha wuxuu noqonaya mid qaro waaweyn beta mid dhuudhuuban gaamana hawo isku dhaxyacsan baa ku muuqanaysa saddexaas socod bay sameynayaan marka waxaan ku sheegayaa radiation iska ka yimaada buuda atomka color chamber ku markuu dhitaad gareynayo wax kale ma sameeyo waxaad arkaysaa oo visible ka dhigaya taraagii radiation ka
سعد كيراريش كاكو موكانايا سيدبو كوكو موكانايا at a white smoke at a white smoke قيق عد ايا كو موكانايا ساتري ما كان سعد كيراريش نسكا ايو فيستيفال كدغيا كلور تشامبر واي كسو غدو قودوب كا افراد اديتد كارينيا ee qaybteena ugu dambeeya waa maxay waa giga muller tube gmt labadaan nin waa laba nin magacyadood gigar gigar iyo muller mid wuxuu soo saaray tube ka midna wuxuu soo saaray bahal yar oo tube ka lagu xulo leeyahay rate meter ay soo kala saareen deetna rate meter la antiina wax ma sheegay tube tiib kale aan tiri rid mitir wax qaban maayo marka labadii baa la isku qabtay magaca labadoodi magaca lagu xuso la yimidna waa giger iyo muller gm tube saasa loo bixiyay marka gm tube ku waa kan gm tube ku waa ka ugu muhiimsan ee la isticmaalo marka la detect gareeyo radiation marka la detect gareeyo radiation iska ka ugu muhiimsan la isticmaalo waa gm tube waa ka gm tube ki waa gm tube muxuu ka sameysan yahay gm tube ku ka sameysan yahay number 1 tin make window waa daaqad yar oo khafiif halkaas tin make window waa daaqad yar oo khafiif waa halka radiation ka soo galaayo halka bartanka waxa kaga yaala waa central electrode baa ku yaala central electrode kaas waliba waa positive plus weeye way halka waxa lagu dahaaraya barta waxa lagu dahaaraa barta aluminium baa lagu dahaaraa aluminium baad ku tahaaray lagu tahaarayaa aluminium taa lagu tahaaray waxa lagu xuriyaa qotinka negative ka waa negative fuel ka yahay negative qotinka negative ka baa lagu xuriyaa aluminium ta marka negative ki aluminium tii lagu tahaaraa lagu xuray positive kiina waa wire ka dhexda weeyaan gudaha halka waxa kugu tala gas low pressure adeer gudaha gas ta low pressure ka gudaha tube ku jirta waa gas loo yaqaan argon gas low pressure waxa argon gas low pressure looga dhigay haday high pressure noqoto way isku dhacayaan particles ka argon gas isku dhicidaas waxay keenaysaa ionization kadib maxaa la sameynaya mar alaale marka radiation alpha beta gamma t doonta ay gudaha gm tube ka soo gasho maxaa dhacaya mar alaale marka gm tube ka gudihiisa soo gasho argon gas tii gudaha ku jirtay ayay radiation ki ionization garaynaysaa argon gas markay ionization garaysato dhamaan wax alaala wixii negative ions ee gudaha ku sameysma waxa jiidanaya wire ka dhexda muxuu jiidanaya wax alaala wixii negative ions u jiidanaya haye wax alaala wixii positive ions iniga jiidanaya waxa jiidanaya qotinka negative ka milikri jiitay electric current yar baa qulqulaya marka tube ki dabka yar ee qulqulay dabeetna wuxuu tagayaa rate meterka uu tagay dabka yar ee qulqulay rate meterku wuxuu sheegayaa tiradii radiation ka soo gashay markaa numberkii soo galay 80 count per minute 70 count per minute 60 count per minute numberkii radiation wuxuu ku sheegayaa rate meter baa ku sheegayaa way sidaas uu shaqeeyo gm tube soo dulmar radiation ku gudaha gm tube ka soo galo argon gas ee gudaha ku jirta ayaa ionization shaqaysmaysa marka ionization shaqaysmaysto waxa la leeyahay electronisa waxa jiidanaya wireka positive ka negative electroniska waxa jiidanaya waxa la leeyahay electrons waxa jiidanaya wireka dhexda waxa la leeyahay positive ions waxa jiidanaya aluminium coating ka dabeytana dab yar baa qulqulaya dabkaas wuxuu tagay rate meterka waxa uu ogaanaysaa rate meterku wuxuu sheegayaa nambarka radiation ka soo galay gm tube ka halkaas ayuu inoogu joogayaa cashirkeenaas insha Allah waxaan noo harsanaan doonaa in yar insha Allah. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.